أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسود وادا ورقة صبحنيمي أعلن سيدي ميديا فضلاً نهدانقو عصوبتاي سبسكرايب سار قمبيل كفرو داو ورر كي قدن بيي وصبحنيمو سبدي أخوض بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي وزير كي هوري وقود دارن جري مدحوينها وقتي سيدا مادي فرماجو وزير كي إزغارسين تي يبوستادا إنجينير عبدي عنشور حسن أياسي وين أتاقيري مدى شبت بادا قران وحا أويري صوماليا يمانتا أيي تلون نالا قدبون تهي مركي أي أمدي صوماليا درجو حما إيين نياد جب لسو قدبوناتي عالم كينا نغا نياد جباي حاليسنا أغو جيرنو إن مركلا نبر كنول جيديو تلدي دل كدد كيلو إقمدين أي دايعين تاسو أول جيدو في لصوماليا وزير كي هوري إزغار سينتا بوستاد أيا قبي أهم بحل كيس لغا حيوبي آسا آتي معارض كأيو ستوسو قبيري وزير كان أيا صاحب بدو وحي أهايان مدحوينة وقتي قصة دمادي فرماجو مدح شبت بادا قارن وحا أي تميد وقتي لو بحنا شعبي سياسيين بوحا لقودبون إن أي تاغيران مدح شبت بادا قارن وحو دالكا كبت بادين أيا إن آنان لغو قصبانان لبد دران مد دورو كالي تاليسنمو أما دقال سوكي أيو يري تاس وولا جيدو فرماجو إن وحيل كي ساسكسي هايستو أما إن للا دقالو أو دالكا قلو دقال سوكي هاسا آتي وحا أو يري badbaado qaran ayaa iminka u soo baxday umada Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu yiri taageer madasha badbaado qaran si aad naftaada dadkaada sharaftaada iyo qarannimadaada u badbaadiso dalka dib u heshiisiin iyo doorasho xor xalaal ah oo loo wada dhan yahay ayuu u baahan yahay ayuu yiri Soomaaliye eelna kuma qodna cidna kuma maqna ayuu yiri wasiirkii hore dhamaanteen aan u wada istaagno badbaado qaran iyo xal u raadinta siyaasadda cakiran ee dalkeena marxaladda xasaasiga ah ee dalkeena ay haystaan cudurro gaajo abaaro iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ilaa iminka iska fadhiya filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee wasiirkii hore oo aad u shaqo badnaay ayaa iminka wuxuu si toos ah u taageeray madasha badbaado qaran isla markaasina umada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay taageeraan isla markaasina dalka Soomaaliya laga badbaadiyo kali talisnimo iyo dagaal sokeeye inuu geliyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale Kenya oo qoraal cusub oo yaab leh ka soo saartay kiiska dacwada badda dawladda Kenya ayaa soo saartay qoraalka kooban 11 qodob oo kaga hadlayso sababta ay kaga maqnay dacwadii badda ee dhawaan lagu dhageystay maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Hague Kenya ayaa cadaalad darro ku tilmaamtay in maxkamadda adduunka ay bilowday dhageysiga gal dacwadeedka iyadoo ay Kenya ka maqan tahay walow ay si iskood ah u maqnaayeen oo cidna aanay ka hor istaagin qoraalka ay soo saareen oo ku taariikhaysan 19ka Maars waxay dawladda Kenya Edgar ah dusha ugu tuureysa Cabdi Qawi Yuusuf oo ah madaxweynihii hore ee ICJ kaas oo ay ku sheegeen inuu dhinac u janjeero waana shakhsiga ka soo jeeda Soomaaliya ayay yiraahdeen inkastoo aysan xukuumadda Nairobi soo bandhigin cadeymo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegayaan haddana waxay ka dhawaajiyeen in Cabdi Qawi oo ka qayb galay shir uu qaranka Soomaaliya ku matalay isla markaasina uu garab istaag u muujiyay ayay yiraahdeen Kenya oo wali ka gilgilanaysa xanuunka guuldarada ku soo food leh ayaa sidoo kale sheegtay in daraf saddexaad uu ku milan yahay kiiska taas oo ay ku sheegtay inuu dano ganacsi halkaasi ka leeyahay taasoo ay ku sheegeen inuu dana ganacsi halkaasi ka leeyahay waxay qoraalka ku sheegeen in arinta gacanta saddexaad ay walaaciida leedahay khatarna ku tahay xasiloonida nabadda iyo amniga geeska Afrika qoraalka ay maxkamadda ICJ u dirtay waxaa ka mid ahaa howlo aan shaqo ku lahayn kiiskaani oo ay ka mid tahay inay dadaal badan ku bixinayso nabadgelyada Soomaaliya iyagoo dagaal kala hortagay Al-Shabaab sidoo kalena ay magangelyo siiyeen shacabkooda ka soo cararay colaadda ka jirta Soomaaliya ayay waraaqada ku yiraahdeen waxa kale oo ay sheegtay in diyaar garowgeedii ku aadanay dacwada badda uu hoos u dhigay cudurka caabuqa 19 kaas oo mar kale ku soo laba kacleeyay dunida ugu dambeyntii Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay waddo ajande dhul ballaaris ahi isla markaasina ay dalbanayaan in qaab diblomaasi ah lagu xaliyo kiiska badda lana tixraaco xuduudihii dib loo asteeyay ee sanadii 2014kii ayay yiraahdeen dhinaca kale tirada dadka u dhintay cudurka caabuqa 19 oo gebi ahaanba dalka gaaray 414 qofood wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay caabuqa 19 tirada 48 saac ugu dambeysa laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka 2467 ayaa laga baaray waxaa laga helay 325 ruux Soomaaliland waxaa laga helay 179 qofood Galmudug 39 qofood Banaadir 28 qofood Puntland 28 qofood Hirshabeelle 27 qofood Jubbaland 22 qofood Koonfur Galbeed 2 qofood
waxa rag ah 219 qofood waxa gabdha ah 106 qofood waxa dhimatay 22 ruux Soomaaliland 10 qof ayaa ka dhimatay Banaadir 6 ayaa ka dhimatay Puntland 4 ayaa ka dhimatay Jubaland 1 ayaa ka dhimatay Koonfur Galbeed 1 ayaa ka dhimatay waxa bogsatay 91 qofood ayaa la yiri tirada guud ee dalka laga helay waa 9925 ruux waxa bogsatay 4420 ruux dhimashada guud ee dalka waxa uu maraya 414 qofood fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajii dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta ciidamo cusub oo hor leeg geysay gobolka Gedo xilli laga sugayo gargaar bilaadinimo maadaama dad shacab ah halkaasii baahi iyo oon ugu dhimanayaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday filo Soomaaliya ayaa maanta ciidamo hor leh oo ku hubaysan hub culculuska dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo kuwaasi oo ka tirsan militariga sida gaarka u tababarnay gorgor amarka ciidamada looga dejiyay Gedo ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu amray in Gedo laga dejiyo ciidanka iyo hubka xilli ay wajahayso xaalado abaaro badan isla markaasina dad shacab ah maalin kasta halkaasi oon haraad iyo baahi ugu dhintaan ciidamadani ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin gobolka Gedo taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakool Kooke iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya diyaarad gaar ah ayaa ka dejisay ciidamadani oo ku gaashaaman qoryaha culculus iyo gaadiidka dagaalka ay xilli ay deegaanada gobolkaasi laga dayrinayo xaalad bini'aadnimo isla markaasina ummad Soomaaliyeed halkaasi ku baaba'ayaan gobolka Gedo ayaa waxa muddooyinkii dambe ka taagan abaaro baahsan waxaana la filayay in xilligaani adag ay dowladda federaalka gaarsiiso gargaar bini'aadnimo ayada oo hore u ballan qaaday dhaqaale aysan ilaa hadda gaarsiinin ma cadda sababta keentay in xilligaani ay dowladda waqtigeedu dhammaaday ka dejiso hub iyo ciidan fara badan oo hor leh gobolka Gedo mana ahan markii ugu horreysay ee dowladda sidaan oo kale ciidamo u dejiso gobolkaasi Gedo si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa la fajacday dhaqanka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo hooyo biyo u ooman iyo cilmo caruur ah oo biyo la'aan ugu dhimanaya gobolka Gedo ayaa iminka waxa u daldalay ciidamo aad u fara badan iyo hubkooda hase ahaatee diyaaradahaasi uu ku qaaday ciidamada waxaa wanaagsaneed inuu ku qaado biyo iyo raashiin ay cunaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo caawa baahi iyo oon ugu dhimanaya gobolkaasi Gedo dhinaca kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo duulaan weyn ku qaadaya ceelbuur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay howlgallo ballaaran oo markii ugu horreysay lagu xurayn doono degmada ceelbuur oo gacanta ku hayaan dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybtooda deegaanada maamulka Galmudug ayaa fulin doona howlgallada waxaana la diyaariyey tiro kale oo ciidamo ahay oo dhowaan la qalabeeyay sida uu sheegay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliyaha oo xerada tababarka harqaboobe ku booqday ciidamo tababar dhammaystay oo dhowaan la qalabeyn doono ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan howlgallada lagu xurayn doono ceelbuur waxa uu xusay taliyaha in dadka shacabka ahi looga baahan yahay diyaar garow maadaama ay dhankooda diyaariyeen ciidankii qaadi lahaa howlgalka xureynta isla markaasina xuquuqdooda loo dhammaystiri doono ciidanka cusub ee dhowaan ku soo biiray ciidanka lana tababaray si loo xoojiyo howlgallada shacabka arrintani ayaa imaanaysa xilli uu shalay wasiirka amniga Galmudug ku dhawaaqay howlgallo culus oo ka dhan ahay Al-Shabaab kuwaas oo gacanta ku haya deegaano ka tirsan maamulkaasi dhinaca kale Cali Guud Laabe oo ballanqaad u sameeyey musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe ayaa dhowaan xubno ka tirsan midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya la qaatay kulan gaar ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya madaxweyne Guud Laabe ayaa mucaaradka u ballanqaaday in Hirshabeelle uu ka qaban doono doorasho cadaalad ah isla markaasina uusan ka shaqayn doonin in uu soo saaro qof gaar ah sidoo kalena uu ka reebo qof kale oo aysan ku qanacsanayn filo Soomaaliya Guud Laabe waxa uu noo sheegay in uusan ka shaqayn doonin soo saarista qof gaar ah isla markaasina uu ka shaqayn doono doorasho cadaalad ah oo ka dhacda Jowhar iyo Baledweyne sababtu waxa uu ku sheegay in arintaasi ay ku jirto deganaashaha Hirshabeelle sidaasi waxa warbaahinta u sheegay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe waxa uu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu tilmaamo baalasha uu ku duulo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo lamana oga sida uu uga dhabayn karo ballanqaadka uu sameeyey
kala jiidasho iyo loolan xoog leh ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho xillibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa baadi goob xoog leh ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen fursado ay dib ugu soo laabtaan kuraastoodii maadaama lagu jiro xilli kala guur ah isla markaasina macquul ay tahay in doorasho degdeg ah la qabto si kastaba ha ahaatee waxaa la og yahay madaxweynahan Cali Guudlaabe inuu hore xoog ugu saaray kursiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo hase ahaatee lama ogo inuu halkaasi cadaalad u fali doono dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka